salaadii ugu horeysay ayaa maanta lagu dhaafray masaajidka Xaaji Maxamuud Qaaje oo laga dhisay xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Boqolaal dad ah ayaa saaki ugu kalahay masaajidka in ay ogaan salaadii ciida maalintii koobaad ee Ciidul Fidriga, waxaana dadka ay buux dhaafiyeen afarta dabaq ee uu ka kooban yahay masaajidka. Masjidkan masjid weyn oo hadda la furay, waxa weeyaan goob muhiim laga furay. Magaciisa waxaa lahaa masjid Xaaji Maxamuud Qaaje. Marka halgu soo dhawaado waa horumar wadanka uu sameeyay, masjidka uu qurxan waayay wadanka. Marka masjidkan maanta la furay oo lagu ciiday ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta dhammaan iyo walaalaha qaraabada dhammaan halkan ka salaamay. Masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje oo maxaan ku dhahaa oo maanta lagu cusub oo dahfurkiisa, aad baan ugu faraxsannahay inaan masjidka barakeysan magaalada aan kusoo kordhay. Waxaan leenahay in masaajidada la badiyaa kolley wax kheyr ah. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta iyo ummadda soomaaliyeedba. Waxaan u soo ciideysanay Saybiyaano, gaar ahaan beerta jaadka masaajidka cusub oo hadda la dhisay. Farxadeen lama qiyaasi karo. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel baa joogtaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan waa ducaynaynaa ana ugu mahadcelinaynaa masaajidkan quruxda badan, dadkii dhisay ee qarashaadka iyo sadaqada ku bixiyay iyo dadka maamulka haya. Waxaan leeyahay meel iyo aad aad u wanaagsan ayaa masaajid qurux badan ka dhisteen. Waxa waaye miisaadkiina xasanaadka allah nii saaro. Magacayga Nabaal Nuur Cilmi waaye. Waxaa kasoo ciideystay ex-control, xaafad ex-control aad deganahay. Maasha allah masaajidka ku suganahayna waaye, yani masaajid cusub waaye maanta. Yani marka waxaa jeclaystay inaa inta salaadeed aan ku baxsado sida quruxda badan ciida inta ku qaato. Sheikh Maxamed Ah Cali Abshir oo ka mid ah culimada masaajidka ayaa sheegay in masjidkan uu qaado dad aad u badan, isla markaana uu leeyahay maktabado iyadoo laga bilaabi doono duruusta kutuba kala duwan. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbalallahu taacatakum, ciidukum mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala awqaada allah inoo barakeeyo. Maanta waxaan ku ciidnay oo joognaa masjidkii cusbaa ee jaamica ee weynaa ee Maxamuud Qaaje loogu magac daray ee ku yaalla agagaarka Saybiyaano, gaar ahaan suuqa cusub ee Mumtaaz Mall ee laamiga Afgooye aada saaran. Masjidku waa masjid aad u ballaaran runtii, ilaa dhowr dabaq buu ka kooban yahay, ilaa afar dabaq iyo qayb hoose. Masjidku marka la fiirsho baaxadda uu leeyahay iyo baahida la rabo inuu daboolo ee mujtamaca, wuxuu yahay waa markiis kaamil ah. Wuxuu leeyahay qaybtii macaahidda ee diiniga ahayd, ee sharciga ahayd, ee fasallada ah. Wuxuu leeyahay qaybihii qur'aanka kariimka. Wuxuu leeyahay qaybihii salaada lagu tukanayo rag iyo dumarba. Wuxuu leeyahay duruustii kale ee caadiga ahayd ee laga akhrinayay. Waa markiis runtii isku dhammaystiran ee mutakaamil ah. Markiiskan loogu magac daray masjidkan weyn ee Maxamuud Qaaje, duruustiisa cilmiga ah iyo jadwalkeeda wuxuu bilaaban doonaa markii lixda maalmood ee wadaca ah laga soo laabto. Ayaa maamulka masjidka iyo mashaayikhdu bulshada la wadaagayaan duruusta ka baxaysa noocyadeeda iyo waqtiyada ay ka baxayso iyo fasallada kala duwan ee laga bilaabayo shaqada iyada ah. Ka deegaan ahaan annaga waxaa nala ka rabaa masjidka inaan ka faa'iidaysano oo cilmi aan ka baranayno iyo cibaadada aan ku gudanayno aan ku camirno ayaa nala ka doonahayaa. Waxaan leenahay walaalkii suurto geliyey in dhismahan isaga ah ee intaan oo hawl ah ka qabtay una taagan socodsiintiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen aan u ducayno miisaanka xasanaadka Allah u saaro, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ciddii uu niyeystay isagaba waxaan leenahay guri janno Allah ugu bedelo. Runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan buu qabtay, annaguna waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano. Dadka ku tukanahaya fariin waxaan u diraynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaan oo iska ilaaliyaan waxyaalaha mar walba dhaca masaajidda iyo barxadaha ay leeyihiin ikhtilaadka iyo isku daranka dumarka iyo raggu ay isku darmayaan. Waa arrin dhaahiro soo baxday weeyaan oo dhib ah. Waxaan u diraynaa dumarka haddii markii hore masaajidda suuqyada ku yaalla aysan qayb ku lahayn, masjidkan qayb xoog leh ku leeyihiin,
دروستي أي كقاضنا يان وصلاتي أي كتكنا يان وقبله دي ركع أي كتربيين هيان أي نسك إلى لنا وحيالها مركع عن شرعيا الله قلين وإسكو درن كي اختلاط كا فرين تاسع أدرينا مساجد كان أيها كويا له مال أكفوجين وضد جدع كارو حلكا وضد أي كجشو لامي سيبيانو وحنا ويا هاي مسجد السيادة لوج الشقي اسمه هيسا زكريا أحمد موسى تي في الشباب له مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة